aabahayaa wacaa taasoo lagu qalbaxaa cunugaaneeti ani intaa joogaa qurbaa joogaa 200 inaan wax taraynin ani afrika ma jooga dadka dhan way ogyihiin maanti gurigiisa iyo wixiisa aa bixinooyo toosaa cunugaaneet biilka soo dhiyeysaa ama ma sheeganaysid dhagahaa si fiican u fur 200 maaragta beriya maaragta lacagta lagu soo dira waxtaa waa laga jaraa ku soo noqonaysaa makuu baahna 200 ma kaaga baahna haddaa lacagtiisa toos soo dhiibeyni ma sheeganaysid asna beri ma ku sheeganayo noocaagoo kale fucking وحيد إسكاس أبحي أف إنا عالك هادن ماركت واكنا واليسو خروي العاقو تعالى وبري وكوسو نقنيسا هاكا عبسانين هادا لعكتي سوء دمسترويسي بيش كواي بري هادا لعكتي سوء دمسترويسي بس واي مركز سيتي هوايدا أهبها يا وعا لعكتا مصوت دمستروي مصوت درع مساء مش عنقا ليت مشايقنيسي مفانتي أمانك بلارنا سينيسا إنا كنو كدا لاوي مالا أكرفرو يا فرتا دوال كوجو أنا دايما سو ديس بلان واي وأنا كسو عدينا بنانك دا مارك سو ديوبس منا سو ديست أو حدها ما دالينكا سي بيل مسي وحنا مسيو أمانك بلارتي مركا هذا سو ديجت حتى ما يسمى هذا كورتا سانكا ما أهان سانكا كاجاوي هذه ده شيء سي وحر تقدر هذا أدارتي بريا ما أهان تان ما أنت ديد ماركتي وحا عنوغان كوليه إنا ديبتي ما أنت سأركسا توس ماركتي عدد كجيه وخرنيسا توس وعلمنا ماركتي خريسنimada كل banaanka soo bandhiga maalinta diidid cunugaaneeti ya ina biilkiisa soo siisid bishana maalinta diidid social media ka dhax arkaysa balon waay ma diidino lacagtiis ma soo diris maahno okay ma diidino okay waay arkaysa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتا كسود هذا معلم الشانل أصحابتا عصبان سود وينا كون اللي جوجينا وما شفت اللي جوجي تانكين إن أصحابتا وحان ربا هرت مركوات إن أردو كل يكوجر أو مهد عليو ذاتك أصحابتي وحنا شرف الليدين أكتي شرفك الليدين هل كان وهل أن كولونو هل أن سكوري سنة وميل أن كورا قادنو وميل وحل بو عصب وحل بو قلدان أسكي قوانو تاهرت وقاد مركوات qof bin aadana in looga xadgudbana diyaar uma leena wax walba dhacana de waa insha Allah wax xalleena inta kadib gabadha walaasheena Amira arinteeda ayaa waxa moodaa inay runtii xamaasad kala yeelatay saacadii ugu dambeeyay marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno wixii Ilaahay naga gadasiyo marka koowaad Amira waxaan dhihi lahaa walaalahay horta samir dulqaado adduunkan samir iyo dulqaad boorta sad lagu helaa in laga qaldan yahay ummadana wada jeedo in runtii lagu waxad gudbay sumcadaada sharaftaada iyo dadnimadaada iyo runtii marka hal gabadho Soomaali lagu waxad gudbo which means waxa lagu waxad gudbay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed taa ayada ah waa arin runtii xad gudub weyn ah shakhsiyan waxaan u arkaa ceeb ma dhihi karo waa dulinimo in gabar xaaskaaga am xaaskaaga ahaan jirtay qofita waxay ahaat muhiim ahaan qofkan shalay waa jecel oo guursatay xaaskaaga noqotay ilmahaaga hooyadooda way cunuga dhashay nuujinaysaa in ceebteeda banaanka saan loo keeno wallahi inaan soo qaato ma jecleen laakiin de wixii waa wax official hadda ah waana ka xumahay in saan lagu galo adoo saa wax naqsan social media hana cod nooc soo dhigtid qof ka xanaajina uu yahay nin Soomaaliyeed oo walaalka oo nadarka ah marka waxaan dhihi horta ninkan wallahi waxaan ku tilmaama aqaano waayo gabadha sir uu ka hayay ayuu horta soo fasaxay saa aragnay arrintaasna waa arrin oo aan yar habooneen aan fiicneen ma aqaan dhawaanahan ragga Soomaaliyeed wax ku dhacay gaar ahaan kuwa qurbaha jooga dhawaanahan waxaa moodaa inay yara fakanayaan oo qaladooda dhacayo waxa keenaya inta badan oo stress qurbaha wax kala dhihi karno waayo ninka haddii hal mar wax si ka noqdaan waxa laga yaabaa inuu maskaxdiisa dulqaadkiisa markii uu aqaan ragga Soomaaliyeed meel uu ka baxay ma la ogo ilaa hadda la raadinaya sajan ugu maqayn gabdhahan waxaan dhihi lahaa dulqaata islaaliya waa sheekada farxi ka yara
haddaa wax direysaan kala reeba farxi kabar hadalkeeda hala qaato waayo inta badan waxa ceebta ku dhacdo waa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha qofka ah ama dumar ah ama gabar ah ama qof ah dadka ceebta u nugul waa gabdhaha waxa saa u leeyahay waxay tahay dadka inta badan cawaado oo runtii dhaho saana ilaa oo runtii macnaha oo social media ku arno xumaata badan tabanayo haddana ceebtooda isii socod inta badan gabdhaha waa ninka hadda waxa laga yaabaa waxan way dhaceen markay dhaceen wixii uu sameeyay waa barar u sameeyay waxa la dhahayo waa ilaa xaday saana ilaa barar u sameeyay uu aamusan yahay aroos ku jira u bashala dug dhinac u jira qofka stress ku soo haray waa gabadhi cunugii haysataa tusaalahan gabadhna hadda Amira cunugu uga tagay waxa laga yaabaa cunugu inuu ku dayacay si hadda ay sheegayso oo uusan ogeyn cunugiisi asagana uu islaan kale macnaha uu hoosta uga jiro markaas uu fiirisay waxaan soo xasuustay in oday ah hadda ka hor saaxiib aan jirnay wuxuu ku nool yahay dalka Germany hadda waqti xadarkan hadda ka hor wuxuu dhaanay waxa rabaa qorsho inaan ka hirgeliyo wadamadan loo Scandinavia waxa la isku dhahaa Sweden Norway Denmark iyo Finland macnaha waxaan ka rabaa inaan ka hirgeliyo qorsho ah in islaam walba oo la furo aan la guursanin number 1 nin walba oo islaan soo furno oo islaanka la guursanin tii marka waxa moodaa adiga kafee u cabay uu qaxweystay shaah u cabay adiga uu fahmaystay waxa ku soo dagay marka aan ku qosolna waa ka tahay wax soconay ma ahayn wuxuu saa u dhahayo waxaan u arkay faraha badan qof weyn wuxuu khibrad leh adduun badan soo joogay sheeko noocan runtii qurbaha ay ku badan tahay marka rakii la horta isku tagay dalka waa isku tagay Africa back at home waayo waa nin xaaskiisa ceebeena markaas uu aragtay inkastoo hadda aan maqlayo malaxaas I don't know eeridin Puntland qof maxkamad lagu saaray la Atlantisu video ka duuso oo social media keena laakiin haddana way yarta markaas u fiirisay waayo hadda qurbi waxa ku badatay hadda gabadhan horta dhibaatada gaartay runtii qofku markuu dhibaato noocan gaarto oo haddana qurbi sii joogo waxa ku dhaco aday depression blood pressure waxyaabo ku imaado oo fara badan waayo qofku isla hadlaa qofkana kama argoosan karo waxyaabo ugu badan waxaas ka mid waayo qofkii intuu wixii qasay uu gadaal u gurna uu duulay meesha uu aada ama waxa laga yaabaa ninkii inuu ka imaado qaarad kale Australia American inuu meel kale ka imaado laga yaabaa ama Europe taas iska weyn markaas uu fiiris marka ninka waxa laga yaabaa inuu ka imaaday Sweden wax ku soo qasay Germany haddana Sweden ku soo laabanaa qofkii stress markuu dankiisu ku hayna meeqa gabdhood dad storen meeqa gabdhood ilmahooda shil galiyeen meeqa gabdhood runtii isla hadleen waashan markaas uu fiirisana wixii wax keenay oo rag wax kala ma marka arintan shakhsiyan waxaan u arkaa arin lagu degdegay وانا كحنا ولا شيء أنا جاري جودة سوماليات وجودة سوماليات وهي عيد جارو قبل كستو سومالي جاريسا ما قبله وحنا إيه لا شيء كذا في حكاية قاط هرمين هذا واحد دريسان كلا ريبا نينكي كلا ريبا قفكي كلا ريبا فهم بينين في حكاية هذه معناها بيج كذا يوتيوب كذا فيسبوك كذا كذا هالسوق هذا واحد كلا ريبا أنا صاص مقلة هاي لكن ده كلا ريبا حن كبر واحد تاعي إن كنتي farxikada waxay dhada almeena kala reeban nimanka markay wax diraan waxay dhada albaas ku soo diraan marka adiga gabadhi ah oo ay daawanay hadda hadaan ku hadlaa hadii ninkii uu ku dhawo ku jeclaa xabiibti I love you more than my heart saanata ku dhawo wajil gabadha way jilciyeen waan dareema waxay haynay farjinaan ninka markuu waxa laga yaabaa hadalkiisa markuu gaaro inuu backup sameeyo backup markuu u sameeyna waa isku waale waa sideena dhibaatada marka adaa qabta asama qaba waa ninka waxa laga yaabaa la maalmuciis in la wado hadda gabadha lahu afnaan aadan oo caana aan qaan dhamaanteena dhibaato gaartay nin baa xumeeyay inkastoo xumaatada ninka u geystan ee la mid ahayn markaas uu fiirisid gabadha sheekadeeda waxa moodaa inay noqoto sheeko taxana ah saameyn yeelatay walow ayada aan ku amaanayo waxyaabo badan inay uga duwan tahay dadka gabdhaha qaar ka adag tahay markaas uu fiirisid kalsooni badan ka muuqato isku filnaash badan ka muuqato sheekada xitaa waxa moodaa sheeko calacalna ahayn oo ay ka sheekeynayso dhacdada ee seeta u sheekeynayso step by step marka waxaan dhihi lahaa asxaabta gabdhaha qurbaha jooga talada qaata dhageysta ha iswaalina ninka hadii lacala au jilacdid ku socod dulqaado inta ka dhimanaysa ha iswaalin waayo hadda iswaashid saana social media waa caadisa cashada ay noqoto midan asxaabta kuma sii fogaanayno Amirina waan ka xunnahay wax gaaray asxaabta cusubna soo dhawaada channelkana noo kala kicay in ku maasan